إذا مدى أمانك مامول قبلتك المدغية وحاي حبسك وطحابين وضيال ساك صحافة كلها اللي مقال لدى عداد كواسي أولا شيغية إنيكا صلابتين ديغان ندى الشباب أي كهيسة تق المدغة نباتة جرتي ضدبا نباتة هيسي أنا نباتة عصار نضبطي أيضا أدني أنا أدى لمية بني دولد إيو ضدك السياسيين تا إيو ضدك هدى أرمهاس كهدلية أنا ودان أيد قالنا وحن أقولنا إنت الله وضع الله وميس الله فريستو وي أيد وحن وحن كاسرني إنا لغو قادان أقولنا هدان نان أيد الله هين أفل قاد الله وبابان وحن دوني دادك حراء شباب لما شغينو وحن وغو مدرسنا صاحب ماهين وحن هاي أو شباب آن هاي وحن نغا غبان وربنا سين كرتان لما أركو صدحدي قودو aan u doonay saddexdiiba waa ka helnay awalan inay maxabiisaas xaq darada ku xiran keenan marka labaad inay dad iyo duuyo wixii ay burbursheen iyo wixii ay dhaceen inay keenan oo laga helo ayadana way soo dhaweeyeen marka saddexaad in la furo gaadiidkii xayira iyo dadkii la barakiciyo deegaamadiisii ku noqonay iyo ganacsatadii la beegsanahayay oo loo fasaxo ganacsigoodii lana nabadgeliyo intaas waa aqbaleen ma ahan cadaada keliya waa raas casayr iyo raas kambooni meel saleebaan jooga wey waxaana odayaal dhaqan 70 qofood baana la ka xirtay waxay naga galeen gacan shabaab 70 qofood baan doonay 6 iyo hadii aan ila 7 qofood baan keenay sidaas oo ay tahay baan ku shaqo tagnay nimanka hadii aan la yiraahdo le maalin la arko ka hadlahay idaacadaha oo le hadii aan la yiraahdo nimankaasina waa shabaab anaguna odayaal dhaqan baan nahay waxaan leenahay dhaqanka wax kama yaqaaneen dhaqanna ma yaqaaneen haday san ahayn hayska daayeen baan leenahay haday yihiin dhaqan kama yaqaaneen habartan hadar sida loogu shaqeeyo taliyaha qaybta 22aad general xasan jaamici oo saxaafada la hadlayaa waxa uu sheegay in odayaashan la xiraya sidoo kale loo gudbiyay dhusamareeb si sharciga loo horgeeyo waxa uu sidoo kale taliyaha cadeeyay in cid laga aqbalay aysan jirin in al-shabaab ay la yeeshaan macaamilkaasi oo horay looga digay gudoomiyaha degmada cadaado faarax diiriye warsame oo dhankiisa hadlayaa waxa uu sheegay in odayaasha maanta la hadlay warbaahinta ay in dambiilayaal talaabana laga qaadi doono sidoo kale waxa uu sheegay in xitaa wariyasha wareystay ee cadaalada la horkeeni doono sharciga waxa uu ka qabanay mari doonaana hore ayaa waxa looga digay cid walba oo shacabka Soomaaliyeed ka tirsana in aysan al-shabaab u doonan karin cadaalad ama aysan macaamil la yeelan karin taasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hore uga digaya sheegayna cid walba oo lagu lug helo arimahaasi inuu ku shaqo lahaa horeyna uu sheegay cid walba laga warhelo in al-shabaab ay gacan saar la leedahay sharciga la horgeyn doono mareen Cali Noor Mariza CBA TV Muqdisho